gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho wali waxa laga dhex maqlayaa dhawaaq rasaas culus oo isweydaarsanayaan ciidamada dawladda iyo sidoo kale dabley la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin milishaadka Al-Shabaab. Warar kale waxay sheegayaan in gudaha xabsiga ay ku dhex dagaalamayaan qaar ka mid ah maxaabiistii halkaas ku xirneed oo hub uu gacanta u galay, inkastoo si rasmi ah cadeynta warkaasi aan u hayn, balse qaar ka mid ah hay'adaha amniga waxay noo xaqiijiyeen in dagaalka ka socda gudaha xabsiga dhexe uu u dhexeeyo ciidanka dawladda iyo sidoo kale milishaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Warbaahintu waxaa loo diiday soo tebinta xogta ku aadan dagaalka ka socda gudaha xabsiga dhexe. Waxaan ka soo hadlayaa mid ka mid ah jagboontiyada amba baraha loogu talagalay in laga galo aagga maxkamadaha iyo sidoo kale xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ciidamada dawladda ayaa isku gidaamay, waxaana socda howlgal lagu soo afjarayo xubnaha milishaadka ah ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dawladda Soomaaliya sidoo kale hay'adaheeda ammaanka weli wax faahfaahin ah kama bixin waxa ka socda gudaha xabsiga dhexe oo ah in Al-Shabaab ay weerareen amba in maxaabiis hub uu gacanta u galay ay halkaasi ku dagaalamayaan. Maalmihii lasoo dhaafay, Muqdisho ammaankeeda aad ayuu hagaagsanaa, balse dadka Muqdisho waxay isweydiinayaan haddii ay dhab noqoto in Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan gudaha xabsiga dhexe halka ay soo mareen xubnahani hubku culus watay, qaraxna uu ka dhacay gudaha xabsiga. Wixii wararaa ee ka soo kordha howlgalka ka socda xabsiga dhexe oo ciidanka dawladda ay ku soo afjarayaan milishaad ka tirsan Al-Shabaab ee saakay xilli hore weerar ku qaaday, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan.